mudanayaal iyo marwooyin inkastoo ay kooxaha nabadiidka ahi dhibaato amni xumo ah ku hayaan dalkeenna haddana qaar badan oo ka mid ah waa la khalday sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan mar kale aan ku celiyo in aan cafis u fidinno cid kasta oo issoo dhibtana ee kana toobad keenta falalkaas hoosha xun ee argagixsanimada ahaa waxaan dadka issoo dhiiba siin doonnaa daryeel aysan ku dhexaysan kooxihii ay horay ay uga tirsanaayeen ilaa haddana horjoogayaal badan ayaa issoo dhiibay oo gacanta dawladda soo galay waxaana dawladdu soomaaliyeed ka rumaysay ballantii ahayd inay soo dhowaynayso ciidan kasta ciidankaas oo ka soo baxa kooxaha argagixisada ah walaalayaalo dowladnimadeenu waxay ku xiran tahay hal arrin keliya inaan dib u xorayno dalkan inaan waddaniyaddii soo celinno batriotismkii inaan soo celinno oo qolooyinkan naloo soo diray oo maxaan kuraa lugaha nahaya tafaha nahaya wixii nabad rabanna aan keenno aan soo dhaweynno wixii naloo soo diray inaynu hor istaagaan oo dowladnimadeenu diidaanna aan ka adkaanno wixii kalena aan siinno cafis ciidamada amnigu waxay guulo la taaban karo ka soo hooyeen ammaanka iyo xasiloonida caasimadda dalka ee muqdisho inkastoo shaqooyin badan loo baahan yahay in la qabto oo inoo harsan yihiin waxaa dowladda ay ka shaqaysay sidii kor loogu qaadi lahaa kalsoonida iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka iyo ciidanka qaranka tani waxay muujinaysaa in muhiimaddeena koowaad ay tahay amniga mudanayaal iyo marwooyin dowladdu waxay dejisay istaraatiijiyad difaac dal waana annagoo la shaqaynayna dowlad goboleedyada bilownay isku dhafka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed isku dhafidda ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxay fududaynaysaa inaan midayno awooddeenna iyo cududeenna si aan dalka aan u xorayno waxaa dhinaca kale ee ka socda dadaallo loogu jiro sidii annagoo kaashanayna amisom african union european union iyo qaybaha kale ee bulshada caalamka aan si dhammaystiran ugala wareegi lahayn mas-uuliyadda nabadgelyo ee dalkeenna muddo dhow gudaheeda aan ugala wareegno waxay arrintaasi marka ay hirgasho suuragelinaysaa kow in aan annagu qaadanno mas-uuliyadda nabadgelyada dalkeenna labo in walaalaheenna amisom aan ka nasinno culayska aan ku hayno ee ay har iyo habeen u taagan yihiin difaaceenna dhiiggoodana noo hurjeen iyo weliba inaan waddamada deeqaha bixiya aan ka nasinno culayskii dhaqaale ay ku bixin jireen difaaca dalkeenna si himilooyinkeennaas difaac aan u gaarno waxaa shacabka soomaaliyeed aan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ciidankooda geesiyaasha ah dhinac walbaba waa inaan ka qayb qaadannaa dowlad iyo shacabba difaaca dalka waa inaan dhaqaale ku bixinnaa dib u dhiska iyo taageeridda ciidanka qalabka sida waa inaan xoogga saarnaa sidii aan uga difaaci lahayn dalkeenna argagixisada ku soo duushay waxaan ka hadlayay dalka xaaladdu ku jiro xaalad adag inay tahay dalku inuu dagaal ku jiro inaan hurdada ka kacno dalka inaan dib u xoreenno waa maqlayseen dowlad goboleedyada fariinta ay noo keeneen xaqiiqda jirta waxay tahay waa inaan ka shaqeenno dib u xoreynta soomaaliya inaan ka shaqeenno aan ka xorenno qolooyinkan nabadiidka inaan dalka ka xorenno oo aan nafteenna u hurno dhiiggeenna aan u daadinno dhaqaaleheenna aan ku bixinno walaalayaal taasaa kow ah
macnaheedu waxay tahay waxay xaqiijinaysaa inaan nahay dad patriotic ah wadaniyiina markii aad dalkaaga xoreysato yaa waxaa imaanaya nabad iyo xasilooni nabad iyo xasilooni ma imaanayso dalkoo dagaal ku jira waxaa imaanaya nabad nabaddu markay timaado waxaa imaanaya in aan ismaamulno inaan maamul adag samaysanno markaan maamulka samaysanno waxaan isweydiinaynaa maxaan nabadda ku haynaynaa maxaan nabadda ku haynaynaa ilaa waa dad waa horeen waxaan nabadda ku haynaynaa inaan cashuuro aruurino in qof walba uu jeebkiisa ku tawaruco inaan sugno inaan sugno taa kuleyn shisheeya ma aha in dowladda loo daayo inay adduunka iyo caalamka u barya tagto ma aha canshuurta macnaheedu waxay tahay dowlad ma noolaan karto canshuur la'aan waa sida annagu aynan u noolaan karin hawo la'aan kalluunkan uusan u noolaan karin biyo la'aan macnaheedu waxay tahay markii aan canshuurta aruurino yaan waxaan bixinaynaa wax alla wixii adeeg ahaa loo baahnaa waxaan bixinaynaa mushaaharaad fiican waxaan bixinaynaa ciidan fiican mahood wax ku qaban kara walaalayaal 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 markaasaan awood waxaan u lahaanaynaa annagu inaan wax qabsanno inaan wax qabsanno marka la leeyahay abaaraha soo noqon noqonaya oo beerelaydii ma haystaan abuur dowladdaa laga rabaa abuurka inay bixiso markaasi beerelaydu waxay awood u lahaanayaan inay wax beeraan waxaa la leeyahay abaaraa yaalla awood waxaan u lahaanaynaa inaan ceelal qodno awood waxaan u lahaanaynaa inaan nabadgelyadeena sugno awood waxaan u lahaanaynaa gabadheena xanuunsan ama gabadha dhalaysa inay cisbitaal wanaagsan hesho awood waxaan u lahaanaynaa ilmaheen yararkaa nafaqa xumo inaysan ku dhiman macnaheedu waxa weeye lacagtii aad bixisay adee dib kugu soo noqoto waa waxyaabaha markaa aan beesha caalamka weydiisanayna dhaqaale waa lacag iyaga ka soo hartay weeye waxayna siinayaan markii ay siiyeen dadkoodii curyaanka ahaa dadkoodii fakhriga ah markay siiyeen dadkoodii shaqola'aanta markay siiyeen dadkoo xoolahoodii markay siiyeen wixii soo haray waxay leeyihiin war yaa baahan adduunkan wax sinnaa war maxaa naga hortaagan annagu inaan wax caawinno waxaa naga hortaagan waxay tahay annagaan doonayn inaan bixinno wixii dowladdu ku shaqayn lahayd annagu waa la imaanaynaa wixii aad u baahnaydeen oo ah ammaanada inaan idin adkeenno oo qof alla qofkii musuq maasuq ah oo wax alla wixii jebkiina ka soo baxay qaata inaan xabsi inuu xabsi ku dhammaado waa ballan ilaahay laakiin waxaa loo baahan yahay in aan dhisno ciidan inaan dhisno soo qabta inaan mushaharo fiican siinno shaqaalaheennii siaysan waxba u hadin inaan mushaharo fiican siinno mushaharaadku waxa weeye waa wax ku dhisan muwaadanka qofka inuu yahay muwaadan waxaa caddaynaya inuu bixiyo canshuur markaasaa waxaa imaanaya ganacsi marka ganacsigana wuxuu imaadaa markii dalka uu degan yahay oo dhaqaalihiisu u kobco yaa waxaa imaanaya maxaan ku idhaahdaa investment imaanaya markaas weeye marka xitaa ganacsada naftigooda oo hadda qaarkood diidan markaas weeye markaas aan keenayno bunug aan keenayno oo deeman bixiya